لحين يشيو إنجليزي صح لكن لح قطع كإيمان شري وبرلمانك ما كان فدين شري أنت عندنا 1960 الدور في فبراير صدق يصون كقف صح لح لأسف الصومالية صح يو لح إيمان شري إن قوة إنجليزي أو نك وحبرشدو تشوي نك عثماتو تشوي نك إن ما تغنى إن بيرها وحدة وكيلة إنجليزي هيدها سلودا معمولة ينا ومن حين بارلمان وكلام لقد يشري هندية ضد أوتشوري من أكل إلى يهود ضد أوتشوري يهود سوي تكلم بربري وكان صوتاً and anyway 1948 ما كيل إلى حلا إسكو أنا سواء إنجليز حلا إسكو ولا درا أو أفرت من قبل NFD يشوف يلا بدل حمر هرجيس أكل معمول ينكا، وانت بإنجليز حكومة إن فورد تيبو إنجليز كرسو كليانك لكشري، ما كان وصول أيد فورد كري أسوأ إيش عاد مكش إنجليز بعد فري، خليك على فري إنجليز بعد كيوجي كليانك ما فرين، تقول عيا مشي ناس وقال إن كليانك خليك تجلس سمي، وما سمع إن 1943 بعد سمي فورد كري حمر إنجليز بحكومة، وكي أقارن. شكله وكيل رب ويجي رب ويجبود نكى إسماعيل نحر واحد صهول وري تأشر كها أول يلا شقيسين شري بابور طلعها جمع طلعها يا وصل صو أصلا إنه برلمان كي 1960 بشي فبر وري وحسب أثناء كسر قلا وجدومية وها إيه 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 ومرك حس بجانا قال حش السنيء مرك هراء لكن إذا ده سيء وحس وهنا قاعدوا إنه هبروا والبدون يوم قد يجمع هبروا والله مرك اليوم بدون يسيا حاجة ده هذا هو حق لنا فيه والتحريض بدوني التحريض بدوني هبرت شعره قال حش كان قل بعدي وده صوت قال لهم اللي تشيني وسنجري ده كاس أوبن لكن إن أنت تفود إلك أكوش اللي بقول يلحن بس حي إن حبر ولا إن الحرية أنا كهذا صح مركا إن قال لي واحد كده عينك في وشري إسماعيل الحر وين إسماعيل الحر كي واحد مش بحنا ي ده كان الجلو لك أيه وقوي أجي حمر إن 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 ما تعرف ما مخسر ظاهر ما قوة تدين كنا عوجا أبيني يا صح إن عن كلا أنا في المدة كلا وسي صح برضه حمر إن حمر إن ما كان لقي معمول تريان وحكومة يقولوا جار بيوش عليه وعي أيوه إن قال واحد بعينه سياسة دي كهرباء صح من إساق إدوك على جران ما يبقى وح كيوري ولا ما أنت واحد ودي دتة إسماعيل نحر واحد ودي دتة حبين بارلمان ولا واحد كبر يابوري إنه مدحوين إني ما كوديه إنه ما أنت تشغلها أديد أنت إنه كاسة وفتن مدحوين منه أجل إنه قالوا كبقى صح حمر بالي شوتي يدعو لكس خلافين هاي يدعو سراكيش يدعو خلافي يدعو لكس خلافي إن ما أتغانا بحبنه بارلمان كيسين وبرتان وحين يدعو لكس خلافي درجة إن الكربية أو لمن كان حدق الله بحدق الله ياشا يريد للهنة دلوت كسوا بحد إن حاوية كمل حايين إن كورنا إلا لقد نغو يدعو لكس خلافي أي حبر لزيت ولا إسخلافية أو ضد كإسخلاف سام إجزاك لسيلا ما تشجعان فوق لسنت حي أي ما كان لسنت حي صح أو قاعدنا أنا قاعد وطاق قاعد تكلم أنا قاعد حدش وطاق أو وقول تو وين يعني ممكن نقول شيء إلى ذي الخلاق أو ده ما كان صدق يصدق في نوع البرلمان كه صح قدومي البرلمان كه صح ما كان ماشي للتجي ماشان واحد ما ملني أو كو أول بدنا بيش هوية حق حمر كو أول بدنا صح تصالة قدومية برلمان كو آدم عبد وها إن هجان كدل كمك هي رئيس الوزراء ولا واحد عبد الله صح قالوا مك دارات كا عبد الشاك عبد وعلى عبد الشيل على شرناك كو أول بدنا ما عرف بينا حاجة صح والله مك قال حاجة والله تكو علاقة والله الدارات تكو علاقة صح waxay ka soo dhameeyeen walaa soo ogolaaday in jagada koowaad ee dalka uu yaqaato sax jagada labaad ee reer wqooyi qaato sax oo baray ministerki ah sax Ismaaciil Axmed marka gruubkaas uu ku jiraa ninka la yiraahdo in la diir qadaadada Ismaaciil Axmed halka la socdaa way isku garxaj soo ismaad gruubkaas waa amsan yahay way jagadii ba halka la soo dhigay labaad ee wqooyi qaato sax jagada koowaad koonfur qaadato sax
halka iyadoo taagan baa in ciyaar loo yeelay oo afar jeerna dib loo celiyay afar jeer goob gudoomiyaha baarlamaanka xilliga aadan cadde dib loo celiyay oo uu yiri war wax noola imaada sax war wax soo qorta sax war shuruudo la imaada sax war waxaynu ku midownaa la imaada may waxa lama ilaalin may waxa waa liba jirtay dad waalalo fudeyd ku jira oo anyway waxa dhacay marka een waxa loo yaray ina dhigaal waxa hoggaankii meesho oo afartii wasiir ah oo afartii wasiir deesaga waxa afartii wasiir ee dawladdii dhakatina xagga oo marka USD ay la lahayd oo ninka dibadeersay iyo garaad Cali iyo Axmed Kayse iyo ina dhigaal ah ayaa loo yaray waxa la warid waxaasaanu soo diyaarinay jagadaasaanu soo diyaarinay oo reer waqooyi qaadanayo qolada daaroodka ahayd sida mucaaradka ahaynad baarlamaanka iyo wixii kale ay helayaan ha heleen jagada koowaad ee dalkeeda makawiya qaadanaya oo cabdilaa ciise ha qaato ama nin kale ahaada macadda ha qaato in cigaal bataana ganafka u dhurtay mahma maxay nimankaa la shiray maxay in cabdirashiid cashaar maxay gooyaan niman baanu intaas sano la soo shirayna cabdilaa cabde iyo waxaanu la soconay cabdilaahi ciise todobaad ilaa 57-kii inta ingiriiska shukeen keenay warada iska taga waxay sameeyeen marka qoladii galxajka qoladii galxajka waa xaraaqeed marka waxaa la yiri ninkan saraakiisheenu dalacsiina wuu diiday oo baarlamaankeenu kordhisana wuu diiday oo maanta jagadan miiskeeda oo saaran eenu daarood ka dhammaysanay haween uu sanan ugu khilaafeen waa kale loo diidan oo qaadiba inaynu jagada maanta saxaxana diidan aynu ku qaribno oo si aynu ugu qaribnaa jagada baarlamaankeenu qaadan lahaa haddaynu saaqnay waa la shiray waxaa la yidhi aadan cadde waxaa la yidhi kala dhigaynaa daarood oo madaxweyne anagana waxaadna siinaysaan guddoomiyaha baarlamaanka haddaanu nahay isaa ina diin qalal baa guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay waa dugeynaasi guddoomiye baarlamaan ee ugu horreeyey ee midnimo saxiixa ina diin qalaad buuxaa waxa weeye waa lagu dhuftay midnimaa lagu dhuftay xuduuddii way baabaaday dalkii waa laysku daray ingiriisku haddaad dhegaysatay khudbaddii ina ibraahim cigaal dadkeenna waxaa iskaga qaabsan oo aanay aqoon xagga sharciyadda waxaanay aqoon xorriyad iyo dowlad baanay aqoon kelmadda xorriyad waa inaad qof xora tahay oo aan cidi ku haysan laakiin inaynu dowlad wada dhisanno hadda qajeclo iyo dhulbahante iyo habar yoolisan argaabayas hadday wada dhistaan maamul taasaa dowlad la yidhahda xorriyadna waxaa la yidhahda maanta dal gumaysiyaho ama etoobiya ama waddan kale oo maanta dee dalkaaga kugu haysa ma jiro qof xoradaa maanta magaaladaa dhigta xornimaad ku joogtaa xorriyad buu ina siiyey ingiriisku laakiin muxuu shuruud ka dhigay oo aan hadda kuu daari karaa oo dadka aad dhegaysiin kartaa wuxuu yidhi ingiriiska waanu la shiray maalintii aanu saa u nimid shirki baanu bilownay xorriyaddii waa layna siiyey kowda bisha julayna walaalihiin baad la midoobaysaan oo dowlad baanu noqonaynaa buuri horta dowladnimada kowdii julay baynu helay afar maalmood dowlad laguma noqdo waxaynu qaadanay mataqaana calanka bluuga ah baynu qaadanay ee 54-kiina laga tagay xamar ee lixdan sane inaga horreeyey inana lixdankii isagoo xorta xora aynu qaadanay xuduuddaas oo saasay ku baabaaday meesha marka ay maskax la imaan lahaayeen meeshanisa ee aduguna aad ka mid ka tahay ay maskax la imaan lahaayeen ee odhan lahaayeen war reer waqooyi ahaan haddaynu koonfur wax ula qaybsanayno daaroodka waqooyiyow aynu wax kala qoranno aynu wax qaybsanno aynu shuruuda la dhigaano walaalihi aynu wax soomaali oo dhan dan waa samayno aynu caasimada soo qaadana maada hadday caasimada xamar marka ada qaraxyo ka jireen oo fowda ka taagnayd oo wax dhibaata ka taagnayd oo aan dowladdii ku xasili karayn oo madaxtooyadii finland soomaaliya jabhada haysaan wartana maanta dowladu ega aynu soo dilan qaysanno caasimadiina halka la nimaadno dowladnimadiina halka la nimaadno inagu u jaangoyno saldhigu noqonno ayaa waxaa la yimaadeen cuqdab iyo wareer iyo qofkan hala xido iyo naag baa mara yaro daaha guri ku xidatay iyo gabar yar baa dirac wax aan dee standar dowladeedba gaarsiisnayn oo aad u xan yar koob bakeri shaah wuxuu ku cadday koob shaah buluuga buu cadday
gabadh yaro TikTok inba ummad iyo dad xidaysa in farmaacyo soo sawiray aldoon suudubad balcaaya suudubad balcaaya in wadanka dhulkooda uga baxay uu yiri macnaha levelka in waniga maanta dhe hooyo uu yaday ha hooyo waniga maanta uu yaday dowlad yar aan dowlad laas isoo u yahay xukumo ayuu hadana wuxuu doonayaa inuu yiraahdo in waxa kuula dagaalamaya Iriis isaga oo kasoo duulaya Jabuuti oo Iriisnimo kusoo duulaya ayuu wuxuu la yaaban yahay walaalkayga ma jeerteen iyadoo koob iyo labaatan hal maalin laga dilay oo intaas oo boqol laga dilay oo qof oo aan xuquuq ku lahayn oo afar qof oo ay afar baarlamaan kaga jooga afar baa iga jooga warsangale hal qof kuma laha hal qof warsangale kuma laha ayuu haddana wuxuu leeyahay waalida dadka bala yaabana maxaa kaa maqan maxay ka xanaaqeen maxay la dagaalamaya marka suldaan wax badan baa khaldan waxaan dadan meeshan xukuumad jirin baa ilaahay dacalafka ilaahay baa bixiya meeshii qabsaday jabhad niman jabhadaho aada mudada dhiigga dadku intuu ka farabatay ama dad hore halaayeen ama hadda dhiiggan ay galeen badixan noqotee taladii aada moodeena si uga wareertay dadkii waaweynaaye dimeshan ka talin jiray qodigahan raawi iyo odaygii kale muxuu ahaayeen habara wala gabyaag ahaa iyo cabde waraabe iyo raggii waaweynaaye dee dadka noocana gabdhaha qaban jiray baa dhintay oon adi ka noolay salabangaal baa usoo haray oo indhaha isku haysto oo isagu ka fikiraya shan sanaa lagugu daray marka waxa meesha yaalla waxa weeye war dadkan aynu u talino ummadan noocanana aynu dadka gacanta ka qabano waxaanay fulin karaynoo samayn karaynaa yaanay ku riyoonin beel beel xukumi kartaa ma jirto beel beel xasbi kartaa ma jirto nin waliba dantiisa meesha u arku aadayaa nin waliba waxa ubadkiisa u dalabu samaynaya adigu yeeli meesha maanta wixii dee ubadkaaga muhaadano iyoinaan kugu raaco marka aadna wax kuu salaamayawa ku mahadsan tahay taarikhuna saaseeda xaggan etoobiyana haddaan kaaga waxya kuugu daro etoobiya wax la burburinayaa waa niyo booliiska maaha kelinada kelinada waa loo soo socdaa in la baabiiyo afkaartaa markii hore amxaara wadatay oo amxaara markii hore sheekadaa la timi oo wadatay oo aaminsan wax qoomiyadeeda in laga baabiiyo dalka etoobiya oo siidamkii hore hadee ay ku boqortooyadaha ay ku xukumi jireen ay la soo noqdeen oo tikreeg la dagaalameen tikreeg iyaga ayaa sameeyey qoomiyadahan iyo ciidamadan oromadan baa lagu xisaabtamay inay soo baxayso oo dee awoodda oroma yeelanayso marka oromadiiba iyo hadda waxa dagaal xuni ka dhex socdaa amxaaradii iyo oromadii gobol wala la yidhahdaa laysku haystaa oo walla gobolka wallo oo dadka degana oromo yahay oo la amxaareeyey laba gobol baa laysku haystaa oo tikreeg ayo udhexeeya tikreeg ayo udhexeeya oromadii oo tikreegiiba iyaguna duulaa soo ah oo hadda dib isu soo habeeyey oo amxaare u ciilqaba niman la yidhaahdo niman kaleoo la yidhaahdo bishanguul oo muslimiin ah oo suudaan asalkoodu yahay ayaa iyaguna dagaalansan oo iyagana amxaara dhulkoodii ku haysataa marka arrinta ugu weyne waa amxaar oromadan oo duulaamo badan soo qaaday oo soomaalida lafteeda afar meelood ka soo weerartay oo ay tulli guuleed ka mid tahay oo tulli guuleed haddee inay qaato oo geri ka saaraan ciisii oo weerar lagu hayo magaaladii dir dhabe oo ahaan jirtay ismaamul oo sida ismaamulka ardisababa ahayd oo iyana hadda miiska ay soo saartay oromo in gobolka oromada lagu daro oo magaaladii dir dhabe ay maanta saaran tahay miiska maxay ahay toy haddii ilaahay kuu sama ogol yahay mooyaale oo iyadana qoladii deganayd mooyaale dee lagu haysto oo oromo ay rabtay inay qaadato iyo gobolka city oo canfari ay rabtay inay qaadato iyo oromo midaysan oo wada socda mushkilada horta soomaalida afartaa furimood baa ku socda amxaarana furimo badan baa ku socda marka laba gobol baa layidhi hadda lama baabi'inayo niyo booliiskooda waa gobolka oromadana la baabi'in maayo oo weliba noorod kuuriya iyo china iyo ruush ku badan badan looga soo qaaday oo casriya amxaaradii baa layidhi baabi'inayo niyo booliiskiina
kii tixgeegana labaadiin maayo labada maamul aan labaadiinay new booliiskoodu waa kii